تن إيه دجالك إسرائيل إيه فلسطين حتى لبا ما سدح مع البطب السعداء مركي ودعي ودبعا بيرت ليس ليفسي وحان أركي أنا أنوتي ذا قبله إساق أه أو لي أنا كإسرائيل بنا قون سنة إذا إسرائيل بسان أه أو دبعا لي أي ستاند ويد إسرائيل I stand with Israel even حتى يهودا حتى نمالك قالت اه مسو قرن قبل ان الصوماليات وحا اي سو قرتيد بل الى ايغا بل وحيابها كو قرن تويتر كيدا الى ايغا قودي ني يحردن حنين تبل الى ايغا الما ده ريالو قبل ان مقعي ده عادق اه وابار واساج كرين يالك ناكو ساج كرين ايا وحالا ده اوكي ات بل الى ايغا ورت برامج كساك بل قفلو برامج كناركا واتن قبل ان waa gabadh isaaq ah waxa ay ku nooshay dalka ingiriiska gabadha waa gabadh isaaq ah sawirkeeda waa aragtaan dalka ingiriiska ay ku nooshay waxyaabaha ay twitterkeeda ku soo qortay haddii aad aragtay xataa gaalada ka heshootay wax kale iska da gaalada wallahi ka heshootay subhanallah waa gaalada xataa ka heshootay waxay soo qortay rugisina ingiriiska ay ku nooshay i stand with israel bal waxyaabaha ay soo qortay fiir calanka yahuudi halkaas saaratay salaamu allah alaykum ummada soomaaliyeed meel ka saad daafaha diyada ka joogtaan warbal soo dhawaada soomaaliya anigu bal waa yaabay bal ininkuna meel yaabteen tan iyo dagaalkii Israa'il iyo Falastiin hadda laba ma saddex maalmood buu socdaa markii uu dhacay oo dabcan birta lays leefsiyay waxaan arkayaa ama aan u jeedaa gabdho Isaaq ah oo leh anaga Israa'il baan aqoonsanaysa Israa'il baasan ah oo dabcan leh I stand with Israel I stand with Israel even حتى يهودا حتى نمالك قالت اه مسو قرن قبل ان الصوماليات وحا اي سو قرتي بل الى ايغا بل وحيابها كو قرن تويتر كيدا الى ايغا قودي ني يحردن حنين بل الى ايغا الما ده ريالو قبل ان مقعي ده عادق اه وابار واساج كرين يالك ناكو ساج كرين ايا وحالا ده اوكي ات بل الى ايغا ورت برامج كساك بل قفلو برامج كناركا واتن قبل ان waa gabadh isaaq ah waxa ay ku nooshay dalka ingiriiska gabadha waa gabadh isaaq ah sawirkeeda waa aragtaan dalka ingiriiska ay ku nooshay waxyaabaha ay twitterkeeda ku soo qortay haddii aad aragtay xataa gaalada ka heshootay wax kale iska da gaalada wallahi ka heshootay subhanallah waa gaalada xataa ka heshootay waxay soo qortay rugisina ingiriiska ay ku nooshay i stand with israel bal waxyaabaha ay soo qortay fiir calanka yahuudi halkaas saaratay qiyaarheen isaaqo waxaa fiican حد كإن الرافة ما فينا بوردر كإسلام كعداد كجذب تيد ينو وحتى هاي قف منتلي يفيس كلب أحنوسن كبردن يهودية باسمه ديسا إلما ذي ريالو هدي أد هدا وحيابه وحاجرة دين تازو أيكا حرمتي إسلام كنا وجسد واحد هل جدوي إسلامكو قف كإسلام كأي دبعت هذا لوجو السنة هداد كني حويدي أدي قلفت كأجا قال قال دلعي باتا أوكي أم كوريسن كوريو I don't know dadka gabadhani sababta ay waxan u soo boosi garaysay macaanimay raadinaysaa mise waa wax uu masuujidaan u soo dhiibay hadda aan kula hadlayo Twitterkan hadda soo qortay Nimco Cali baa la dhahaa oo BB ku magac dheertahay Ingiriiska ku nooshay I stand with Israel bay tiri walaalay sababta waxan u soo qortay bal ii sheeg miyadan qof Islaam ahayn miyadan Ilaahay ka baqaynin miyadan jirkaaga naarta aadan uga turaynin waa maxay sababta aad u leedahay I stand with Israel why sabab reason sheeg ilma dareyalo isaaqo waxa fiican in runta la isu sheego dadkiina runta uma sheegtaan waa lugaysan cara alla inay kugu dhacdo miyad rabtay inaad yare cara alla araa alleen in ay kugu dhacday miyaa rabtaa araa alla kugu dhacday idan alla araa alla kugu dhacday aqoonsigii iyo waxaad raadinayseen hadda haday nila dhaw isaaqow diinta kasoo baxa diinta islaamka dhamaantiina yahuud noqda wallahi billahi tallahi kulligiin diinta waxaad uga baxaysaan aqoonsiga anaa in ila oo maanta in la yimid bariba in la yimid sababtu waxay tahay dadka noocan oo kala xataa waxba kama qabanaysaan bal fiiriye gabadhani waa gabadh waatan ingiriiska ku nooshahay waxa ay soo qorayso waatan ingiriiska ku nooshahay anuma been baa sheegaya fiiriya waatan soo sawirkeeda ma aragtaan waa maxay sababta aad ugu raacaysaan waxaas waryaareen miyadan dad islaamay gabadhan xataa islaam buu meeka madaxeeda qaawan waryaareen isaaqow saan waa laga fiican yahay war dad islaamaateen islaamku waa xil jir oo dhibaatada wada dareema waay aad gabadhan oo kale oo iida ah noocan oo kale waa ay sabtar even xataa gaaladii Justin Trudeau maxaa la dhahaa ra-iisul wasaaraha Canada
جوي بايدن قال هذا يودن والله بالله تالله إنني سوقرن I stand with Israel إسرائيل وان قرب تاعي سوق حسوقرن إسرائيل وان عاون دورنا لكن تذكر إسلام كهذا وح سوقريان what happened next وريارهن مين والنا مع عدم بالله هي سيء وريارهن ورهدي هدي ما وحينونا هاي ما ضد وحينونا هاي نوع من الجن مينونا وريارهن كبرني مقال با ما مسلم با I don't know وح عيت هاي نايا هنا دير مقال با تهاي ما مسلم با تهاي وح عتهاي حتى أنا كل ما بكو خلصاري كرو تسالهان ما أنت حتى دنيا وح أكل بحري منافق يقع منافق يقف مسلم أودتك ستغيري إسلام كنا وجسد واحد وحل جر أو استريمة لكن أديكو قبر مسلم أديكو قبر صومالي إن أدمانت أترهدت I stand with Israel أديكي دمير حمقوطة إن أديكي أديكي لفترك أديكي دمير حمقوطة دينت إسلام كوحيابها أي كقبتو أديكو أو قبر أديكو دمعن قبر صومالية إن أترهد إسرائيل بان قرب تاغنها وانا كفر حسنة يحسوق أي فلسطين أجي سنة يان إسرائيل ورميادن قف إسلام معهين ورميادن إلهي كبقين ناياي ميادن إلهي كبقين dadka wqooyiga degan wqooyiga galbeed ee dalkeena Soomaaliya hooy wallahi billahi tallahi kulligood diinta islaamka waxa kala qiimo badan shilimaanta la siiyo shilimaanta kala qiimo badan sababtu waxay tahay maanta isaaq oo dhan diinta islaamka way ka baxayaan hadii la dhaw aqoonsi baan ilay wada aqoonsigi baan ilay siinaya aqoonsigina dadu isku dhamaaday urbaanta weydii aqoonsi ma jiray wax kala ma haysan aqoonsigina ee urbaanta cunay marka ilmaade reyaalo in la isku gufu way laga fiicay ورهاد دين تين إسلام كيسوبان وحكا سوينو كلا ديديكتا إن أد لسو فريساتيد أم سوشيال ميديا التي مادد I stand with Israel واي سبب ما قال باتا هاي ما مسلم باتا هاي إن أد وحا تاي حتى لمؤوغ ور وحا تاي حتى لمؤوغ إن أد قال تاي إن أد I don't know وح الله وحا تاي إن أد قال تاي إن أد مسلم تاي مدى حاجة بسانو قاول برقصة إسلام لما شيء غانسا gabadhan waa gabadh isaaq nimca ali baa la dhahaa waa isaaq wallahi waa isaaq oo billahi waa isaaq noocano kala soomaalida ceebeenaya waa isaaq sabab ay u leedahay I stand with Israel waxaan garab taaganahay Israel de waa isaaq isaaqow diin horta horo inigu ma ogeyn diin ina hadda u heelisaan I don't know dabcan waxyaabo badan baa aan de kulli waan arkaa ilmaaniyiin baa inigu jira dadan diin haysan baaba inigu jira hargeysa kiniisada ka furan meelaha qaniisnimada ka furan bal oo dhan ba hargeysa ka furan wariyareen in wixii la doono la isugu sheekeyo in wixii la doono diinta islaamku waxbay ku jiraysi jidka ay ku jiraysi hadaad dabcan aad hormar weydo dabcan hadii waxyaabaha diinta islaamku ay ku jiraysay hadii aad dabcan wax kale aad ku bedelatid waa laga fiican yahay tusaale ahaan diinteena islaamku waxyaabaha ay ka qabto diinta islaamku way noo qeexday waxyaabaha dabcan diintaada xataa halista gelin kara tusaale ahaan adigoo qof islaam ah adigoo islaamnimo ku dhashay adigoo islaamnimo ku barbaaray waay aad leedahay yuhuud baan garab taaganahay yuhuuddu soomaaha dadkii la nacdalay nacalatullah calayk soomaaha dabcan aan waxaan u arkaa in isaaq oo dhan ay isku garab taagan yihiin in ay yuhuudda taageeraan aqoonsigan iyo beledan aad raadinaysaana waa isku dhammaaday filinka eeyaa cunay filinkaasi hore ayuu u dhammaaday ee wax kale ma haysaan filinka eeyaa cunay waana lasoo afjaray wariyaarahen yow waxaa fiican in dabcan dee aan la isku dambaabin oo xuduud qof walba xuduudkiisa uu joogo laakiin haddii aad dabcan dee aad micnaha aad isla qasataana tiraadaan aqoonsigii ma halkaa ka deeyna subxaanallah haa su'aal ahaan warbaahinta Israa'iil dabcan fiiriya su'aal ahaan caruur baa la dilay hooyaa la barakiciyey su'aal ahaan fiiriya hadda adduunyada lagu sheegayo su'aal ahaan adduunyada lagu sheegayo hadda waxay noqotay gaal taageer iyo nin gaalada kasoo horjeeda
hadda aan kula hadlayo reer dhan oo 12 ka kooban ayaa marfac ku dhacay oo marfaca Israa'il soo tuuris waladilay inaadeeray miyadan qof islaamahayn war miyadan ilaahay ka baqayn miyadan aakhira u shaqaysanayn miyadan jirkaaga uga naxaynin cadaabta waa maxay sababta aad juhud u taageerisid war miyadan ugu juhud cadawga kaliya ummada islaamka inay yihiin islaamku waa hal jasad waahid waa hal jir weeye islaamku laakiin adiga oo kala ayaa niceeyay adiga oo kala ku daafad dhashay wallahi billahi tallahi isaaq u dhageysta isaaq oo run hal sheego gabadhana waa isaaq ingiriiska ku nooshahay asalkeeda ingiriiska deganta way madax qaawantahay iyada laftirkeeda ba gaal dhashay iyada laftirkeeda gaal ah sababtu waxay tahay iyadii ba madax qaawan sida gaalada ay u labisaneysa dhaqan iyo diin midna ma haysto ininkuna waad ku raacsantiin sababta aan ii sheegay dhageysta hadda hadii muuse inta la soo wacelo dhaqoonsiga ifa ku diyaare kaale kanisada gal burcaya hargeysa barbare inta joogto dhan gaala ka dhig gaala waa inay noqdaa kulli gaala noqonaysaan war ilaahay ka baqa istaqulla kuntu ma haysa isaaqo war waa duuyo aduuyo barina waa aakhiro war ilaahay ka baqa war gabadha noocan oo kala iska qabta war yaare bal imaada riyaal commentiga waxaad ugu soo qortaan reer dhan oo kulligood reer dhan oo kulligood qalbiga gaalo ka jecel diintana uga baxaya hadii la dhaho aqoonsi baan la siinayaa diinta uu isaaq inay ugu soo qoray maadare jaw muuqaal sii sheeg.